waxaan isku nimidnay inaan baaq nabadeed aan halkan ka dirno, baaqaasoo ku saabsan dhibaatada ka dhacday dadka la laayay xarumada ay laysay halkaa buur madow lagu laayay ama meesha la yidhaahdo Hawaday ee jaadka laga keeno. Dadkaasi runtii waa dhibaato weyn oo dhacday weeye, waana wax Ilaahay qadaray. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelkii ay ka tageen iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah siiyo, Ilaahay ka siiyo, dhammaanteenba Ilaahay sabir ay naga siiyo. Inta dhaawacana Allaha caafiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dhibaatadaasi waa fidno, waa fidno dhacday weeye, waa wax maarta aan cidina ku talagelin oon la filaynin oo si kadis u dhacday. Lama filan runtii inay sidaa inay waxaasi dhacaan. Dad wax ma garataa oo aan maarta iyagu waxba eegin baa ayaa waxaa sameeyey. Laakiin waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeya inuu caqligu taliyo oo la fikiro oo inta nool la ilaaliyo. Wixii ka dambeeyana dhibaatadaas sidii wax looga qaban lahaa laga tashado. Dadka halkii nala jooga oromada waxba may geysanin, kuwa halkaa lagu laayana waxba may geysan runta marka la sheego. Marka in dadka halkan jooga aan magac oromo loo laynin ayaa baaq u yahay, ama halkana joogaan ama meel kale ha joogaani, inaan magacooda aan darteed loo layn maadaama iyagu ayn waxba geysan oy dad waxa weeye ku nool ay yihiin. Muxuu ahaa marka magaalooyinkan ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Marka Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa taziru waaziratu wisra ukhra, deennafina waxayna geysan Ilaahay ku qaadi maayo. Waxa uu barnaamijkeeda maanta ama uu daaran yahay maaragtay macnaa waxa weyaan kulankaygani inaanu kelimad ka nidhaahno shaqaaqada dhibta badan ee ka dhacday macnaa waxa weeyaan mantiqada Hawaday iyo dadkii la laayay meesha ka shaqaysanayay. Magaca macnaa waxa weeyaan haybta Soomaaliyeed darteed loo laayay dadkaas waxaan leenahay subxaana wa tacaala Ilaahay naxariistii jannaalaha ka waraabiyo. Gacan ka gardaran baa dishay, baaq tacsi ayaanu dadka u diraynaa sida dadkii iga horreeyba ay tilmaameen. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acaa wakullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ehelkoodii iyo dadka ka dhibta waxaan leenahay fasbiruu waxtasibuu, macnaa waxa weeye adkaystaa, oo adunyadu waa imtixaan iyo ibtilaa. Ilaahayna ajar ka xisaabsada, iyadana jannatu lfirdowsi lacala la dejiyo. Baaqa labaad ama kelimada labaad waxay ku saabsan tahay dadka aynu walaalaha nahay, islaanimadu ayna walaalaysay, aynu jiiraanka nahay, magaca oromada wata, dhibtaas ayna soo gaadhay inay iyagu geysteen. Dawa la isdhex degan yahay, meel walba waa la isdhex joogaa. Hadday dhibaatadu sii badatay faraha ka baxdana cid ay reebaysaa ma jirto, oo maaragtay taa kulila khadara walyaabis wax walba way dhammaystiraysaa. Marka waxaan leenahay dadku caqliga ha adeegsadaan, sida la sheegay qofna qof kale dembigiisa ma qaadayo. Ciddii geysatay iyada in lala xisaabtamo dowlad bay dhex degan yihiin, qaanuun leh oo maaragtay dowlad weyn ah ayagaa la xisaabtamaya insha allahu tacaala dadkii arrinta geystay. Tacsi uga dirayna dadkii halkaa Hawaday meeshii tijaarada ganacsiga qaadka magaalada oo wadanka Ethiopia ku taala, dhibaatada ka dhacay lagu laayay iyagoo waxba galabsan lagu laayay, aada baan uga xunahay dilkaa dhacay. Waxaan tacsi u dirayna dadkii iyagu ka dhintay sabir iyo baan Allah ka siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala caafi ayaan nu baryaynaa. Arrinta waxaan soo jeedinaynaa laba baaq, mid wax ku saabsan yahay gobolka Awdal ama Soomaaliland oo dhan. Dadka walaalahiina oromada inay dhex joogaan waa dad aan walaalnahay, waa dad aan isdhalay, dad xumuudi inoo kala soocan tahay ma aha, waa dad aynu isku cilif aynu nahay. Waxaa dhacayna wax loo tashaday ma ahayn, in yaroo sifaha ah oo sifihiin ayaa ku tallaabsaday oo dilkaa sameeyey. Marka dadka ina dhex joogaan inagu kula kicin aargoos aynaan kula kicin, gaar ahaan gobolka Awdal waxa lagu yaqaanay dulqaad baa lagu yaqaanay. Xataa hadday dadka dagaalla ka dhexeeyaan, qofka magantaada ah ee aqalkaaga jooga ee gurigaaga jooga, caadadeenu waxay ahaan jirtay lama taaban jirin, looguma abaal gudaynin,
البنية الحرمة لها بكمية ذي القاعدة يذي الحجوية الكجرنو يمحرم يبيش الرجب وأفرث البنية ذي اللي فلا تظلموا فيهم أنفسكم واحد دول مياه الجيسلين ذنب قال لك رأي دولوب تكالي وكوية ديها دي لك قالوا براها ديلك كالي وكوية توقها دي لصمية ويكوين تاي ذنب هذي لصمية ويكوين تاي مكا بنية الحرمة لها بكمية الكجرنة ذي القاعدة أين الموجنو واحد دارنا يمارك ذي جرعين هكو قبرينا باغ نبضيت بانترينا baag nabadeed baad dareenay umada islaamka ay walaalaha makala laba makala le oo islaamku laba makala ina mal muumina ikhwaye islaamku waa dad walaala meel ka soo joogo haduu soomaaliya haduu oromiya haduu walaalaydu doonaba ahaado waxaan leenahay nabadgelyo hala nabadgelyo umada walaalaha ina dhaxtaala hadaan nahay dad nabadeed baad aan reebo la manahay yaa dad reer soomaaliya laan lahayba umada ina dhaxtaala oromada ahle nabadgelyo waxaan waxa ka mid tahay sifada socday sabab uu keenay waxa ka dhacay xilliga shanaad intii dhamaatayna Allah uu naxariisto inta kale meel kasta ay joogtaba hala nabad galiyo dadka waa dad walaalaha dadka qowmada oromada iyo soomaalida waa dad walaalaha diinkeeda wada haystaan ummadu waxa leena hala nabad galiyo hala nabad galiyo khaas ahaan magaalada Buurama hala nabad galiyo shalay waxa shaqo uu dhacay aad baan uga gurmanay hadday culimo tahay hadday salaadiin tahay hadday maarka xukuumada tahay waa looga gurmaday wixii aan ogeyn waa la nabadgeliyo alxamdulillaah halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq nabadeed ku saabsan gobolkan awdal iyo soomaalilaanba halkaa walaaleen itoobiya waxba ka dhacay waxaa ka dhacay waa mashaakil ilaahay keenay meel kasta adduunyadana waxaan way ka dhacaan horta intii dhibatay dhammaantood ilaahay samireey baan inaga siiyey dadka gobollada soomaaliland ku nool iyo soomaaliyaba looma kala aba yeelina dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wixii halkaa ku dhintay samireey baan ilaahay inaga siiyey dhammaantee boo inaga wada dhinteene waxaana weey hadday wax dhacaan waxyaalo kalaa lagu sii dardaraa wax kalaa lagu sii dardaraa oo dadka sii kala geeya waa weeye dad badan baa ku nool goboladan oo maxaa ku dhahay dadkaa jaarkeena walaalaheena dad cadhaysan baa maxaa ku dhahay laashalay adad laayey oo suuqa ka bubutaacayay kolleyta geeri hadday dhacdana waxbaa dhaca waxaan ka rajaynaynaa dadkaasi raggii dhintay dhintay soo dhoqon maayaan dadka dilayna waxay joogaan Itoobiya halkan ma joogaan Soomaalilaan dhexdeeda nabad baan ku ognahay waxa la wixii dhibe dhacay iyo wixii wanaag ee dhacay Ilaahay baa iska leh qaaranan Ilaahay loo nisbeeyay baa jiro shaydaan loo nisbeeyaa jira waxa weeyaan Soomaalilaan waa hoygii nabadda Soomaaliland waa hoygii nabadda ciddii waxaad yeeshaa wax joqajoqaynaysa balaayo doonaysa ha ka fadhiisato looma baahana waxa weeyaan intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay saacadoodii unbay dhinteen sidii xunoo qariiban badda waxa uu socdaan qofku saacadiisu dhimanaya Ilaahay u naxariistaan leenahay ciddii ay ka dhinteenna insha Allahu ta'ala ilaahigay ha u gargaaro samiriyey baan Allah siiyo waxaan leenahay bulshada waxaan leenahay Soomaaliland waa hooyadii nabadda ciddii wax dhaqdhaqaajinaysa dhibaato wada waxba kama jiri doonaan iyadoo dhibtaasi ku dhameyn doontaa nabad baan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa halka mushkiladu ka dhacayaan dawlad baa joogta dad baa jooga cid walibana nabadda way danaynaysaa
وأنا المالميت كي الدنيا النبضه لقمة مارمو نك النبضه حماينا يا ناكدة دي الدنيا ده برأي يسوع كونياي هل الجوجيان لنا وحفظنا دي وحيدك ده قيد باتوا ده هالجوجيو هالجوجيو إن لله وإنا إليه راجعون القوح أن تحسيتي لا قدر يا ومضي لا قوح سوقي إتوبيا جارهان هواذي يو كم بشي وأنا هلدي أغرابي أي كبح حسيني من الله كسيو ورأى فحم به ذو حماشة كدعي بكل يوم تلك دورت بلي هاي ميت كلال يو ميد فدرالبا وعن قبائل يو حكمين دونان ولا دب كيد دون بن الرجينينا لكن دب تماشة كدعينا وحنا لأنها ونتي أي كبح حسيني من الله كسيو واحد من إلهي نقطه إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون halkan waxaan taasi uga dirayaa tiirayn leh ee dadkii lagu xasuuqay magaalada Hawaday ee dalka Ethiopia iyo Kumbalshe waxaan leeyahay intee ka baxday samir iyo iimaan Ilaahay dhamaantina ay naga wada siiyo ee dadweynaha degan maxay hadan gobolka awda lama waxaan leeyahay in istajiyaan in amniga ilaaliyaan oo dadka masaakiinta ee walaalahooga ay naqnaqan ee waxba aanan galabsan inaan maxay hadan ficilkii ka dhacay halkaasii reactionkiisina aan lagu sameeynin ee dadkaasi dawlad bay maxay hadan federaalka iyo dawladda kilka ayaa gacanta ku haysa ee waxaan inaan ka warsugno umbayado in bay dawladdaasi tahay dadku way dhinteen way naga dhinteen inoona soo noqon maayaan ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu jannada farduusa ka waraabiyo qacan ka xaq daran baad dishay iyago shaqooyinkoogi gudanaya iyago gurigoogi iska kurda een waa dhibaato aad u xanuun badan oo maxay hadaan qof walba oo qof ka baxay dareemayo markaas soo xasuusta dadkaageena walwaliyo iyo calawiyo badan kugu beereysa samirye iimaanina ilaahay naga siiyo calawadeegna ilaahay maxay daneeyahay inuu naga siiyo aan intii dhimatay ilaahay u naxariisto dadka xaq darada lagu laayay hawaday aad baan uga taxsadeena waxay muhiimad u tahay oo kaliya inaannu ilaalinno dadkeena ku dhixnool magacaale oo maxaan ku raadahay haybta loo leeynin unbay muhiimad u tahay culimada iyo maamulka degmadu ay isugu yimaadeen dadka boorama joogi hareeraheedaba iyo Soomaaliland barno aanti inaad dadka aargudasho loo leeynin oo xil iska saaro sidii maalmaha loo hawlanaa culimadu ay gurmatay aad baan looga hawlgalay marka dad badan wax magaratay iska jiray dadka ayaan maxaa ku dhibaateeynin ilaahayna umada muslimiinta dhamaantood ha wada gargaaro dadka walaalahaaya ah ee dadka kale walaalahooda ku dhixnoolaa ee ka dhix shaqaysanayay ilaahay ee naga dhintay taasi ayaan u direynaa ilaahayna waxa leenahay gacan ka gardaran ayaa dhishay jannadii si farduusa ka waraabiyo aad baan arintaa ugu xunnahay haddaan nahay mas'uuliyiintii degmada Buurama run ahaantii waxa weeye looma baahnin ummada muslimiintu in isku tacdidaa mid sharcigu baneeyay maaha sida diinta islaamku ina farayso run ahaantii arintaa aad baan ugu xunnahay dadkii qaraabada yahda ahaa ee halkaa ku dhintayna ilaahay waxaan leenahay ehiladii iyo annagaba samriye iimaan hay naga siiyo qodobkayaga labaad waxa weeye baaq nabadeed oo ku wajahan ummada ku nool Soomaaliland khaasatan degmada Buurama iyo waliba qoomiyada Oromada waxaan leenahay dagaal u dhaxeeya ummada Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed iyo magaca Oromo ma jiro dagaalkii siyaasadeed iyanan loo soo rarin laba qoomiyadood dad walaalaynu nahay ummadaydu ku dhaxnool idinka ka masuula waxaas dhacay wax la qaadan karo maaha walaaltinimada Oromiya iyo Soomaaliya inaad ilaalisan baa loo baahan yahay anagu yeeli mayno marnaba waxaad samaysan inaad samayno diinteedana nafarin dadnimadeedana nafarin damiirkayaga ayaan nasiinayn waxaan leenahay walaalahayaga Oromow arintaasi sida ugu dhaqso badan wixii caqli leh ee diinta ilaahay fahansiiyay arintaa waxayna ka qabtaan dowladda bismillaahir raxmaan raxiim xaaladda Buurama aad bay u dhigan tahay wax dhibaato siyaasi ma jirto dadweynahana waan la hadalay culimo diin ahaan iyo maamul iyo odayo waxaan leenahay ha la istajiyo nabadana ha la ilaaliyo way ilaa imika maxaad ogtihiin shalay waxa la sheegay in bedelihii iyo oromadii meelaha joogtay suuqa
dadka qaar ay ku gadoodeen marka de familiyadoodii oo dhintay loo soo sheegay amurano cas wax soo weyn ma aha qof cadooday wax ku dhiftay mar qof dhahaya laakiin wax dhimasho iyo wax dhaawac weyn ma jiro dad gadoodeen waa jiraan laakiin waan dejinayna daj istajaan leenahay istaj wax walba way dhacaan waa laga taliya dadweynaha reer awdal gaar ahaan degmada booran wax leenahay hal istaj waxaan loo sheegayaa inaad dadkii aad suuqa ka urunaysaan si aad u badbaadisaan ilaa imika dad intee leeg baad urursan waa la soo xalay baa la soo sii daayay dadkii shalay gadood ku shalabu yarahaa xalayba booliska ilaa soo dameeyay qofay hayeen xalayna xafadahooda bay geeyeen wax dhib oo dhacay oo weyn oo weli jirtaan.